mudahara aad lagu ballansanaa in lagu qabto xarunta daljirka dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku baaqnay mudaharaad kana dhacaya daljirka dahsoon. Halkan waa daljirka dahsoon, hotel aan ka fogeyn daljirka dahsoon ee magaalada Muqdisho. Isbuucyadii la soo dhaafay waxaynu in badan maqlaynay magaca daljirka dahsoon. Sida muuqata waxa uu noqon doonaa magac isbuucyada soo socda dhegaheenna ku sii raaga, balse carabku dayn waaye muxuu yahay daljirka dahsoon. Daljirka walaalkay may walaahi waa su'aal weyn, ma garanay muxuu qiimo iyo qaayo ugu fadhiyaa qaranka Soomaaliyeed. Waa meel aad xasuus sii geliso. Waxay ahayd maalintii laygu yiri daljirka dahsoon igu kaalay ayaa waxay noqotay meel babligu dadku na yaqaanaan. Waxay ii fududaatay inaan gabadhii helo, marka daljirka dahsoon agteeda qaali buu ka yahay. balse inta aynan u gudbin qaar ka mid a aragtida dadweynaha, aynu in yar sharaxno waxa uu yahay daljirka dahsoon. Waa astaan qaran oo lagu xasuusto halyeeyadii u geeriyooday xoraynta iyo difaaca Soomaaliya. Waxaa si gaara ugu maamuusan dadkii u godgalay qaranka iyaga oo aan la aqoonsan magacyadooda. Daljirka dahsoon ma aha mid u gaara Soomaaliya, ee waxa uu astaan u yahay waddamo badan. Taallada ama xabaasha daljirka dahsoon waa fakar ka dhashay gumaadkii naxdinta lahaa ee dagaalkii koowaad ee dunida. Waxa uu ahaa xasuuq ba'an kadib markii ay kala hor mareen xirfadihii dagaalka ee hore loo yiqiin iyo hubkii darandooriga ahaa ee markaa la keenay goobaha dagaalka. Waxaa ku dhintay in ka badan 8 milyan oo askari. Boqortooyada Ingiriiska oo keliya waxaa ka dhintay in ka badan 750,000 oo askari, kuwaasoo inta badan lagu guray xabaalaha iyagoo aan lahayn magacooda. Waxaa la soo jeediyey fakar ah in lagu maamuuso dadkii dhintay xabaasha askari aan magiciisa lahayn oo lagu aasay kiniisadda Westminster Abbey. Waddamada kale ee xusa daljirka dahsoon tusaale ahaan waxaa ka mid ah Zimbabwe, Turkiga iyo Ruushka oo iyagu weliba xabaasha ka dab oogay ololay ugu talagaleen inuusan damin ilaa gebagabada adduunka. Goobaha daljirka dahsoon ee dunida waxaa ugu caansan ka Maraykanka, halkaasoo ay ku aasan yihiin 4 askari oo aan la aqoonsan, kuwaasoo xabaashooda ay ilaaliyaan guuto ka mid a ciidamada Maraykanka. Waxaa ilaalo laga hayaa 365 maalmood ee sannadku ka kooban yahay, siday doontaba cimiladu ha ahaatee. Taallada daljirka dahsoon hadda waxay dhisneyd muddo ka badan 40 sano. Hadda waxaanu ku sugannahay waddada Maka Almukarama, waxaanan weydiinaynaa qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka aaminsan yihiin taariikhda taalladan iyo waxa ay iyaga uga dhigan tahay shaqsi ahaan. Waxaa loo aasaasay waa meel nabad ah, horta laisku wada imaado, Soomaali dhan isku wada imaato. Midda labaad waa meel qurxan oo ummadda Soomaali dhan isku wada imaato oo codkeedan ka dhiiban karto. Intaasoo marka aad aragtid taallada daljirka dahsoon, micna intee la'eg ayaa adiga kuugu fadhidaa, dareen seme ku gelisaa? Dareen zaa'id ay gelisaa, because waa dhulkii hooyo, waa meel qurxan oo taallada daljirka la dhaho. Alxamdulilah, waa shucuur waxa u soo gala oo maasha allah. Maxaa loo aasaasay taallada daljirka dahsoon bay kula tahay? Daljirka walaalkay may walaahi waa su'aal weyn, ma garanay. Daljirka dahsoon ma taqaan sababta loo aasaasay? Su'aal ma aqaan. Sinaba maya waan yaraahad xitaa waa xili waqtiga aan hadda arkay waqti aan joogni maa ashtay waqti baba ma surahay mana fahamsani. Wallaahi waxyaaba badanaa loo aasaasay waxay la tahay maadaama xamar joogno xamar waxaa jira goobooyin badan oo astaamo qarameed ah oo loogu talagalay bulshada oo dadkii horeetana magac ku leh sida xaabataako dadkaas oo kaleeto. Marka waxay la tahay daljirka dahsoon sababta loo aasaasay inay tahay astaan qarameed. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay sababta loo aasaasay inay tahay meel fagaaro ah oo qaranku uu leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Qofkii raba inuu nasto uu macnaha tago, qofkii isagoo ku ciyaaran raba uu tago, qofkii raba inuu cabasho gudubsado
أنا فريميس ولدت جو كي مامل أه كي معارض أه أنت بقى وحنقول إيه هلا بشركة تحصل إيه محل أساس تعال ده وحل أساسي هو يلت هاي إن علامة كم ده هات هاي حكومة دي هورة تولد دورة دي هورة محمد سياد بره لونه كيسي وبنت ترنكا بلادنكا علامة كم ده ها صو خصين كستي محمد سياد بره دولة بحكومة شري وقت يدي هورة إما كنا حرون حرومها كم ده وواحد دمبول قلت الماما أنا جريني أيان هذا وقويمد لكن تاريخ دي هورة ثم وقت قعدت كي على كل مي وحيش يعني علامة صدا وحيد talada darjig daasoon waxa loo aasaasay waxa tahay in dadka waxyaabaha ay qabaan ama raayigooda in ay isku soo baxay oo sameeyaan oo ay kaga hadlaan adiga darjirka daasoon wuxuu kuugu calaamadsan yahay inaan baa kula balamay bergal xamar inaan sa markaad la balantay tareenka iyo jacaylka aad taalada kuugu fadhido iyo kalgacaylka gabadha ku hayay wuxuu kor isku burbursana maanta laakiin taa shirka tor meel la tarxistay markii maalintaas meel fool xun bay dal jirka dahsoon runtii wax wadamo badan oo adduunka mid ka jira Soomaaliya kaliya kuma koobna hadda tagtid Yurub waa jiraa wad arkaysa Ameerika hadda tagtid waa arkaysa Afrika hadda timaadid waa arkaysa meelo badan baad keliisa adduunka ujeeddaduna waxa weeye maadaama dadkii dalka u soo dagaalamay aan dhammaantood qof walba taalo u gaara loo dhisi karin in loo dhiso taalo koobaysa dadkaas tareen intee le'eg ayay kugu dhalisay markaad ogaatid in dad badan oo bulshadeena ka tirsan siba dhalinyarada ay si qalad ah u fahansan yihiin ujeedka loo aasaasay dalka daxsoon wallahi walaal waa horta waan nasiib darro in dhalinyaro badan oo maanta jirta aysan garanayn sababta loo aasaasay dalka daxsoon annagu waqtigii aanu iskuulada wax ku baranaynay waxaa jirtay course ama xisad la yiraahdo civics waxaana la ku bari jiray waxa la leeyahay wixii dawladda ku saabsan waxaana la ku bari jiray taariikhda uu soo maray iyo isbeddelada uu soo maray gobolnimadoonkii iyo halgankii loo soo galay xurriyadda wadanka marka waxaan filayaa taas inay ka timid maadaama curriculum wadanka dhan ka dhaxay uusan jirin ee oo qof walba wuxuu doonaa iska dhigo iskuulada in ay meeshii ka baxday markaas muhiimadii ay lahayd iyo ahmadii la siin jiray dadkii u soo halgamay waddanka iyo xorriyadda wixii loo soo maray oo dhan dadka xasuustoodu ku maamuusan tahay taalada daljirka daxsoon waxay u dhinteen si qof walba oo Soomaali ah uu dalkiisa ugu noolaado isaga oo madax bannaan xor ah fakarkiisa cabiri kara nabadna ku nool hase yeeshee waxay ahayd in sida wadamada kale astaamaha qaranka loo hayo ixtiraan iyo maamuus gaar ah kaas oo ka weyn hanka iyo damaca siyaasadaha hoose ee ka jira dalka